السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل وعن ميل خاصة يقوب خاصة وشوكتان حاتو سودو واتان ورقة عربسية نيوز قطبة دعوان دونتان كودو قوة وين وحا كاميدا مدحوينها جمهورية دا سوماريلان مدانة موسى بيحي عبدي يوفتقي سبالارناي وهو قاميني او ساقا سفر شقاكا قدو في مقالة هرقيسة يا قالة عاصمة دا دي سببا يدل كيتوبيا حوتيين تا يمانا يا دقنين ودراي ودن كيماراتك عربتها دل كانجريسكا يا ايدا ما ودراي ودن كيوكرين dalka afghanistan oo dul kariir aad u badan ayuu ka dhacay halkaas oo dad ku dilay qodobadaas iyo qodobada kale oo badan oo Soomaalida iyo caalamka ku saabsan ayaa ku daawan doontaan warka imkasta ku soo dhawaada warkii oo fidsan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi iyo waftigiisa ballaarnaayay oo hoggaaminayay oo saaka safar shaqo kaga dhoofay magaalada Hargeysa ayaa gaaray caasimadda Addis Ababa ee dalka Ethiopia waxaana madaarka caalamiga ah ee Bole International Airport ku soo dhaweeyay saraakiil sarsare oo ka socda dawladda Ethiopia kaas oo ka mid ah wasiirka maaliyadda ee dawladda federaalka ee Ethiopia mudane Ahmed Shidey iyo sidoo kale wasiirka dawladda arrimaha siyaasadda ee wasaaradda arrimaha dibadda Ethiopia Master Edwan Hussein madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo waftigiisa oo marti qaad rasmi ah ka helay ra'iisul wasaare Abi Ahmed Cali ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia ayaa si meeqaam sare leh loogu soo dhaweeyay gigida diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa waxaana loo gudbiyay qolka VIP da ee madaarka halkaas oo qadar nasasho ay ku qaateen waxaana intaasi kadib lagu galbiyay gaadiidka lagu soo dhaweeyay fuuta dalkaasi timaada kuwaas oo madaxweynaha iyo waftigiisa u qaaday goobtii loogu talagalay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi iyo xubnaha waftiga oo hoggaaminayo ayaa kulamo kala duwan la qaadan doona saraakiisha ugu sarsareysa ee dawladda Ethiopia muddada ay safarka ku joogaan caasimadda Addis Ababa balaagada xuutiinta ayaa ku hanjabay inay duqeymo kale oo dhanka cirka ay ku qaadi doonaan dalka Imaaraadka Carabta haddii dalalka khaliijku ay sii wadaan waxa ay ku tilmaameen gardarrada dhanka ee dalka Yemen lataliya xuutiinta ayaa ka dalbaday dadka raidka ah iyo shirkadaha ajaanibta inay ka fogaadaan xarumaha muhiimka ah ee Imaaraadka oo laga yaabo in mustaqbalka bartilmaameed ay noqdaan weerarada kooxdiisa waa sida uu hadalka u dhigay kooxda xuutiinta ayaa sheegtay mas-uuliyadda duqeymaha lagu garaacay haamaha shidaalka ee magaalada Abu Dhabi ee dalka Imaaraadka Carabta taas oo ay ku dhinteen 3 qof afayeen u hadlay militariga kooxda Yahya Zere ayaa sheegay in weerarka loo adeegsaday 5 gantaal oo nooca balaastiga iyo tira diyaaradaha aan duuliyaha lahayn isagoo ka digay inay beegsan doonaan goobo kale oo ku tilmaamay kuwa ka muhiimsan kuwii hore dowladda Ingiriiska ayaa siinaysa dalka Ukraine gantaalada ridada gaaban ee lidka taangiyada si ay u difaacdo talaabadan ayaa timid kadib markii Ruushku ku soo ururiyay ku dhawaad 100 kun oo askari goobta ku taala soodinta u dhaxaysa labada dal ee Ruushka iyo Ukraine sida uu sheegay wasiirka kaashaniga Ingiriisku Bigwales ayaa intaa ku daray inuu ku wargelinayo xildhibaano dhowr oo ka tirsan baarlamaanka Ingiriisku inay ciidamo kooban oo Ingiriis ah ay u diraan wadanka Ukraine si ay ugu tababaraan ciidamo dalkani waxa uu xusay wasiirku inay jiraan sababo sharci ah oo ciidamada Ruushka lagu qaadi karo weerar Ruushku waa uu iska fogaayay qorshe kasta oo duulaan ah togo dhanka kale ku yeelay dalalka reer galbeedku gartara daandaan si ayna wadaan ugu yaraan 22 qof ayaa ku dhintay ilaa hadda kadib dhul gariir xoogan oo ka dhacay galbeedka afghanistan isniintii sida ay saraakiishu sheegayaan sida laga soo xigtay hay'adda saadaasha hawada ee mareykanka ayaa dhul gariirku waxa uu gaaray cabirkiisa 4.9 ilaa 5.3 wuxuu saameeyay gobolka waqooyi galbeed ee baagay taasoo sababtay inay dumaan guriyo iyo dhismayaal afayeen la hadlay wakaaladda wararka AFP ayaa sheegay in 4 caruur ay ku jireen dadka meydkooda laga helay burburka waxa uu intaasi ku daray in ka badan 700 oo guri inay burbureen dhulgariirku waxa uu burbur geystay dhulgariirku waxa uu burbur geysan karaa Afghanistan halkaas oo ay guriyo badan aan si habboon loo dhisin afayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane maxamed ibraahim macallimow oo sidii laga wada qabay qarax ku dhaawacmay magaalada muqdisho ka dhacay afayeenku iyo darawalkiisii maxamed cabdicasiis si nabad qabta ayay nagu soo gaadheen
iyagoo nabad qaba oo miyir qaba oo nala hadlaya labaduba ayaa diyaaradda laga soo dejiyey. Labadoodaba isbitaaladii loogu talagalay baa la geeyey. Mid waliba isbitaalkii loogu talagalay si nabad ah buu ku gaadhay. Mid walba ambalaas gaar ah ayaa loo keenay. Dhakhaatiirtii u diyaara ayaa qaabilay. Waxaa lagu bilaabay baaris iyo sidii loo daweyn lahaa. Halkan waxaan bulshada Soomaaliyeed ka falcelisay falka argagixisada ahaa ee loo geystay walaalaheen, horena dad fara badan oo Soomaaliya loogu geystay. Halkan aad iyo aad baan uga mahadcelinayaa falcelinta aadka u fiicnayd ee muujinaysay dareenka wadaninimo. Waxaan kaloo halkan uga mahadcelinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay, ilaa ra-iisul wasaaraha, golaha xukuumadda, xafiiska ra-iisul wasaaraha, iyo dhammaan dowladda Soomaaliya oo dhan intii ka qayb qaadatay sidii walaalaheen falka argagixisada ku dhaawacmay loo soo gaarsiin lahaa dalka Turkiga. Dhalinyaro badan baa anaga nagala qayb qaatay, iyagana waa mahadcelinayaa, rag wariyayaal ah oo caan ah iyo dhakhaatiir Soomaaliyeed oo dalka Turkiga wax ku bartay ayaa nagala dejiyey diyaaradda, ilaa iyo haddana u heelan sidii arrintooda sida ugu fiican looga shaqayn lahaa. Bulshada Soomaaliyeed waxaan mar kale ogeysiinayaa in ay afhayeenka xukuumadda iyo darawalkiisiiba nabad nagu soo gaadheen. Insha allahu tacaala wixii hadda ka bilaabma waxaa u bilaabmi doonaa daweyntii iyo sidii loola tacaali lahaa in dhibaatada gaadhay looga daweyn lahaa. Soo dhawaada shirkadda Boldari waxay idiin keentay daqiiq cusub taasoo ka kooban hal kiilo shan iyo toban kiilo konton kiilo. Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idiin dhow. Soo dhawaada shirkadda Boldari waxay idiin keentay daqiiq cusub taasoo ka kooban hal kiilo shan iyo toban kiilo konton kiilo. Waxaad ka heli kartaa goobo kasta oo idiin dhow.